qalbigayga qaydo haddaan madantiyo shidaalka haddaan hodankiisa gaadho nimcada la helaayo kusoo dhawaada xarunta wasaaradda gaadiidka qaybtii shirkadda GTS ay gacanta ku haysay daabacaadda kaadhadka xaggan waxaa inoo yaala serverkii lagu shaqaynayay database-ka lagu kaydinayay iyo shaqaalihii ku howlgalayay kuwii daabacayay hablihii iyo nimadii dhammaan hubinta xogta la soo geliyay ee gobollada laga soo geliyey iyo xarunta wasaaraddu laba qaybood bay leedahay qaybta kale liisamada wixii laga soo geliyey hubinayay kadibna xagga ninka yuusuf fadhiyo lagu daabacay waxaanu nabadiin yar tusi doonaa printerka iyo web serverka dadaa dhammaan 8 gobol ee wasaaraddu ay ka shaqaysanaa xogtood mindakada berbera ilaa saylac dhammaan xogtoodii imika ay inoogu soo dhacayso daqiiqadan gaadiidka gacanta lagu hayo liisanka gacanta lagu hayo liisanka imtixaanka lagu gelayo kaarka dhaqdhaqaaqa gaadiidka dhammaan xogtooda aynu xaggan premiseski iyo dhismihii wasaaradda inoo dhex yaala بسم الله الرحمن الرحيم وزير وزير ريال يو حسابي اقود يو انت دور اقود يا صدر كيسان وحكو حيران سي سي تي في كاميرا ميل كستا وماشا لغا شغاين سواتا وحيالا حوك حساسي اتالا ان وحاوي ان مركا لغا تقو سنتر كان وسيداد حفيس وقالا ايان مو شغايا كشغاين تشيرتيس هاي كمبانين جي تي اس oo ah lixda gobol ee waaweyn iyo Saylac iyo Gabiile. Saylac waxaanu dooranay waxa weeyeen iyaduna waa marin muhiim ah oo gaadiid ba ka yimaada. Gabiileena waxa weeyeen iyaduna marin kale muhiim ah Itoobiya gaadiid laga yimaada. Marka runtii gobolka Soola waxa ku xiran caasimadiisa Laascaanood ayaa iyaduna xafiisina ah. Marka runtii shaqo fiican bay nimanka qabteen laakiin dhuruufta dowladnimada iyo ayuba keentay in laga la wareego wadawana ku amaanay yihiin waxaan rajaynayaa inaa insha Allah hadal ka dhigo inaan wada shaqeyn fiican u dhaw maadaama iyagu qalabkan ma ka horaba ay keeneen inaan wada shaqeyn u yeelan doono mustaqbalka insha Allah hadal ka dhigo waana ku maatsan yihiin maanta weydiyo inagu wareejinayaan waxaan la wareegi doonaa kula technical team keenii waxaan anagu arkayna bal wax yaala sidii wixii aad aragtaa sababtoo wax la yiraahdo waxa ay sharaxtaan ba ilka gooyaan nimanka hawsha qaanta ku hayaan inaan maanta u joogno bal waxaan kala inoo yareegi doonaa qaybta kale AMC yareegi doonaa bismillaah waxa inoo soo gabagabowday qayb ka mid ah xafiisyadii shirkadda GTS ay ku shaqeynaysay ay ku qabanaysay kaarka dhaqdhaqaaq iyo kaliisanka waxaan doonayaa xaggan inaan uga mahadnaqo gudida dhaqaalaha iyo wasaaradda gaadiidka oo runtii si aad xilkasnimo ugu jirto noo soo dhaweeyay hawsha aan qabanay baaxadeedana runtii xawha siday tiimka ay u soo magacaabeen iyo waqtiga ay u qabteen ba aad ka garan karayso culayska iska saareen iyo mas'uuliyadda runtii ay iska saareen aad baan ugu mahadnaqaynaa run ahaanta anaguna sidaan horena u sheegnay iyo imikaba waxaanu xagan ka cadeynaynaa inaanu wixii aanu shaqadan hayna ka baranay inaanu knowledge transfer u sameyno oo wareejino wixii technical aanu ku kordhin karayno markastana wasaaraddu waxay nooga baahato horeysii dambeysaba inaanu diyaar runtii aanu ula nahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bismillaahi raxmaani raxiim wasiirada gudoomiyaasha shirkadda GTS dhalinyarta technical groupka dhammaantiin waa salaamantiin maanta waa bisha 12-kii January ay tahay waxaan halkan u joognaa la wareegista qalabka shirkaddu ay gacanta ku haysay annagu oo ka duuleyna go'aan xukuumadeed oo la gaaray waxaan u mahadnaqayaa GTS oo si heer sare ah u dejisay farsamadan lagu maamulayo gaadiidka anigu ma filayn intan waddanka iman horteed in arrimahan highly technical shaqooyinka highly technical-ka inay sidoo kale waddanka yihiin laakiinse waxa weeyaan
aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. waxaan idinka rajaynayaa wadan qaran umaan wada wadnaa kolkoolanta iyadoo maad fulinayseen iminkana ha ka gacan banaananina halkii aad ka wadeen wixii laydinka baahdo ayaa waxa weeyaan moogtahay aad u muhiima idinkaa idin sharafa inaad la wadiin. waad mahadsantihiin. wasalaamu calaykum waraxmatullah.